madaxweynaha Soomaaliya ayaa u hambalyeeyay gudoomiyaha midowga Afrika iyo ku-xigeenkiisa oo dib loogu doortay hoggaanka midowga Afrika. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay qarax ciidamada dowladda lagu eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gacanta ku soo dhigto hoggaamiyaha maamulka Jubbaland ee xubnaha Cadwa. Hoggaanka maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyay inuu ku shaqeeyay ama ka shaqeynayay in mar kale uu dagaal ka qarxo gobolka Gedo. Askari ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ayaa toogasho ku dilay gabar 13 sano jir oo ku sugnayd magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanno ka tirsan gobolka Gedo iyo saraakiisha dowladda oo ka hadlay. Xubna ka tirsan Ahlu Sunna ayaa la wareegay gacan ku haynta degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa laga rajo qabaa inuu dib u soo laabto kadib markii dowladda Soomaaliya ay safiir cusub u magacowday dalkaasi. Maamulka gobolka Gedo ayaa shaaciyay in shir weyn ay ku qaban doonaan degmada Garbahaare iyo xarunta gobolka Gedo. Wararka dibadda, duhurnimadkan sinbeedinaysana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa qaramada midoobay ka dalbatay in jawaab ay ka bixiso weerarada Israa'iil iyo rabshadaha dalka Myanmar oo ka qarxay magaalooyin hore. Waa duhurnimo axada taariikhduna ay ku beegan tahay 7 bisha koowaad sanadka 2021. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu dooroonay iminkan iyagii ofisan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u hambalyeeyay gudoomiyaha midowga Afrika iyo ku-xigeenkiisa oo dib loogu doortay hoggaanka midowga Afrika. Maxamuud Boolbire ayaa faahfaahinta halkan haya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu dhanbaal hambalyaha u diray gudoomiyaha ururka midowga Afrika mudane Muuse Faaq iyo ku-xigeenkiisa oo maanta dib loogu doortay hoggaanka ururka midowga Afrika. Arsaxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu ku bogaadiyay Muuse Faaq doorka weyn uu qaatay dadaalada ciribtirka saboolnimada iyo xaqjirnimada caqabada horumarka ku ah shacabta Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu shaac ka qaaday in uu sii adkeynayo muhiimadda ay leedahay hoggaamiyasha qaaradda Afrika ay si wadajir ah ay ugu shaqeynayaan arrimaha horumarka, ilaalinta nabadda iyo xasilloonida guud ahaan gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo haatan waqtigiisa ay ugu harsan tahay saacadaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay xilligan ka go'an tahay dowladdiisa xoojinta dowrka ay ka qaateen adkeynta nabadda geeska Afrika, xasilloonida horumarka, dhaqaalaha iyo daris wanaaga. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa xilligan iyadu waxay door firfircoon ka qaatay ururka midowga Afrika ee ciidamada ku jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu qayb ka ah nabadaalinta midowga Afrika oo dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay qarax ciidamada dowladda lagu leegtay duleedka magaalada Muqdisho. Faisal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan haya. Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya qarax qasaare kala duwan geystay oo barqanimadii maanta ka dhacay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana la sheegay in lala beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya qaraxa ka dhacay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxan lala eegtay ciidamo howlgallo mina baaris ah ku jiray, kuwaas oo tirsanaa ciidamada Haramcad ee booliska, kuwaas oo ilaala ka hayay dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Ila wareedyo hayaa waxa ay ku soo waramayaan in ciidamada dowladda ay waxyeelo ka soo gaartay qarxan, isla markaana ay ku dhaawacmeen ilaa 3 askari oo ka tirsanaa ciidamada booliska Haramcad ee dowladda. Inta badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye lagula eegtaa qaraxyo. Sidaani oo kale ah, waxaana jirin ilaa iyo hadda cid sheegatay qaraxa maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Carbiska. Waxaana jirta in markaasi ay shaqaale ka tirsan Turkiga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sida gaarka u tababaran Haramcad, inta badan qaraxyo lagula eegto wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo dad shacab ah uu khasaaro, dhimasho iyo dhaawac lehba inta badan ka soo gaaro weerarada lala beegsaday ciidamada dowladda ee ilaalada ka ah shaqaalaha dhisaya wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Ma jirto wax faahfaahin oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixisay weerarka qaraxa ee maanta ka dhacay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Xubnaha taageersan Ahlu Sunnah ayaa la wareegay gacan ku haynta degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Wararkan ka helayno degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi
إلا وريجين عدما هوريو قتر سنة مامولك أهل السنة والجماعة كدي مركي دنبه أو القرمييي عندما كتير سنتاليس كقيبت كويت وكويل واتنادي حوق الدلكا يا وبرغي وري ساكا قبصدي قدهان متبان اسلامار كان هاتني كستوغين كوا صول الشغين اي ودان اما وتن قاديد كان نوعا دقالكا ددكا هيا كوار من عيدان كي هوريو كتير سنة السنة الوريجين حرما مهيم وكويا لا دقمدا سيدا براها كنترول كا لغسو غلا دقمدا متبان اي قبل كهيران يسل ديجيدا بوليس كا حلي كستوغنايين ciidamada ka tirsan kuwaa dawladda federaalka Soomaaliya wararka ayaa inoo xaqiijinayay inay sheegayaan sababta ciidamada saaka ay u qabsadeen matabaan ee gobolka Hiiraan la sheegay saraakiil ka tirsan ciidamada ahlu sunnah ee la qarameeyay isku dhaceen saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha degmada matabaan ee gobolka Hiiraan oo idaacadda Sinbe ee Muqdisho si hoos loo hadlay ayaa waxa uu sheegay inay jiraan walina ay waajiraan ciidanka la ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaana sheegay in ciidankaasi dhibaato iyo wax qalalaysay sidii kuwaas ay ka tirsan waxaana sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dawladda ee halkaas ku sugnan walama jiro wax waraa ka soo baxay taliska ciidanka qaybta 20aad ee xoogga dalka oo uga hadlayaan ciidanka la qarameeyo hore uga tirsanaa maamulka Ahlusunnah wal Jamaa'a ee la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gacanta ku soo dhigto hoggaamiyaha Jubaland iyo xubnaha Cadwa dhanka kalena hoggaamiyaha Jubaland ayaa lagu eedeeyay inuu ku shaqeynayo in mar kale dagaal uu ka qarxo gobolka Gedo iyadoo maalmihii u dambeeyay ay taagneed xiisadda gobolka Gedo siiba degmada Balxaawo ee gobolka Gedo maalmihii u dambeeyay ka dhacayeen dagaal u dhaxeeyay ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Jubaland iyo waliba ciidamada dawladda ee halkaas ay geysay ayaa saraakiishii waliba mas'uuliyiinta gobolka Gedo waxay walaac xoogan ka muujinayaan ciidamada maamulka Jubaland ka tirsan ee wararada ku soo qaadaya degmooyinka gobolka Gedo Maxamed Cabdullaahi Kooshin xogayaha gaarka ee gudoomiyaha gobolka Gedo ee idaacadda Sinba ee Muqdisho la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madobe iyo waliba cidda taabacsan ay doonayaan in mar kale ay dagaal ka qarxiyaan gobolka Gedo siiba degmooyinka gobolka Gedo uu sheegay inay uga horeeyaan degmada Balxaawo uu ka dambeeyay dagaalkii ka qarxay degmadaasi waxaana eedeen u soo jeediyay hoggaamiye Axmed Islaam Axmed Madobe hoggaamiyaha maamulka Jubaland isagoo sheegay inuu ka dambeeyay dagaalkii ka qarxay degmadaasi ammaleeyta kama shaqeynayo adduubta iyo asalka waa mid aad ugu dambeeyay Balxaawo dagaalka ka dhacay dadka ku laayay wariyasha ku garaac iyo jeeyay ku dambeeyay waxa dadii inuu marna uu ka ku adeegsado marna isagu soo wareemay maayil oo dad bin u yeesan gali isbitaal uma soo dhisin jaamacad uma soo dhisin ma uusan caawin fatahaad iyo abaar iyo colaad iyo ay wax iyo dhibaato u tahay haysata axmed maayil uma soo istaagin inuu meesha caalamka uga soo tarbashay umadan uu ku ololeeyay ismaayil mahare waxa dad badan buu geystay waxa isagu dhacay sidoo u rabo iyo nooca uu shaqeynayo anigu kulli wax ku sheegay shaqsiyan fikradda waa baaka hadlo ajenda soo yarid maaha waxa uu axmed ka shaqeynayo waxa uu dareen ka rabo iyo waxa uu garbahaaray isagu wali mustaqbal oo adeegyo hadda uu umadda ugu dhaafeynayo waxaadeeda xaafadda ha weydiiso isaga aan la weydiiyo su-aasha aan la weydiiyo madar qaad garbahaaray u qabatay qaad dare u qabatay qaad dadka halkaa ku nool waxa uu weydiiyay la guuro yahay oo shalay waxa la isku dhafeeyay oo wax la wada lahaa hukunka adiga aad raadinaysay aad ugu qalcin la'dahay fakarashadeeda u dhegaysan la'dahay maxay dadkaas ugu diidayeen waxaasoo dhan waxaa laga si diidday inaad iliku aad u barasteen xaafadda baaritaan ha samayso gobolka ha timaado laakiin hadalada siyaasiga u dhacdaa laga leeyahay inaad faafadaan ma ahan axmed dadka ugu diiday sharci darey la ku diiday mana ogola dadkan wax axmed ka socda iyo wax lamida axmed la ajeenda soomaali kuwa shaqeynaya ma isagoo sii hadlayay maxamed cabdullaahi kooshin xogayaha gaarka ee gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in dhowaan shir weyn qaran oo ay ka wada tashanayaan saddexda gobol ee maamulka Jubaland oo uu sheegay inay ku qaban doonaan degmada Garbahaar ee gobolka Gedo kuwaas ay kaga hadlayaan ayaa maamulka Jubaland iyo waliba Jubaland ka madaxbanaan dalasheeyo oo faraha kula jira in Jubaland ay ka shaqeynayaan isku dhacyada iyo dagaalada ka qarxa maamulkaasi Soomaaliya u dhamaado shirweyne ayaa lagu qabanayaa magaalada Garbahaar shirweynahaas waxaa isugu imaanaya saddex gobol ee Jubaland ay ka kooban tahay waxaa la rabaa in laga tashato Jubaland ka madax bannaan gacmo shisheeye oo ka ka madax bannaan Itoobiya ka madax bannaan dowladda ka madax bannaan iyo ka madax bannaan Jubaland dadkii walaalahaa ay wada dhisanayaan oo mid ah oo loo dhan yahay electionka unbaa laga soo dhexday doorashada laakiin adigu doorashada ka dambeeya
إن أنا أرنتها جنبها بالنسبة للناس أرينها وولدها أدى إيجيار بريرين ساليدة يا أغوية هاتي وإذن هذا شبادة هوسة وشبادة بحر أيها رمنا إنا بلد الله بكاء أحمد يحا إيرادين يهد جير ولا يحشى ودفاء أحمد لا يرغسوا يرغي يستجيل أو أسن معمولين أو أسن كأرمين أو أسن كشاكينين ودب خاهي كاسكونا أسن كاسبان أيها وليا هاي سفاقة هاي يرغسوا يرغسوا سي عن فراس تود أم عمشف أو عن فراس تاس أين غير فراس عن خلص وحاول يهدي على فور لكن كتبع عن ضيال سياسة الوزراء والنوال لقد أحمد أجلد صلاحيات وكشف مانوية ونكي كفرا عاصمة بسم الله الشمهان عاصمة بسم الله ونيريري مركا صلاحي أنا ما في حقادي أن نصيب بها هو لباكم مليون الصلاحي أن نصيب كودي المستقبل كودي أحمد نبيري وشخصية وطريق لسليقان إن مسيرك ومد أي أحنان أي أما لا أكرين أي أما أحمد يكرر في أغراض وكل نقطة عندها لغة ولا دعوة ولا ما يعامل في شيء أنا سبرة وهاي هاي مثلا أكرين ودلوا قطشوا ده عندنا اللي قطشوا عبارة دلوقتي وهاي مثلا دلوقتي نبغى نبغى مد سؤال si kastaba hadalka maxamed abdullahi kooshin xogayaha gaarka ee gudoomiyaha gobolka gedo ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadu madaxweynaha maamulka jubbaland lagu eedeenayo inuu wado qorshe oo markala dagaalka qarxinaya degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka gedo siiba degmada balaxow ay ku taalla xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan isagoon axmed madoobe la sheegay inuu yirahay sargaal ka tirsan dawladda Kenya waxana dawladda ugu dambeyn laga codsaday in hoggaanka Jubbaland ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe gacan bir lagu soo qabto isagoon la sheegay in la horkeeno cadaalada ciidamada dawladda ayaa la shabab kala wareegay deegaanka ka tirsan gobolka Gedo iyo saraakiisha dawladda oo ka hadlay warar dheeraad ah ayaa laga helay dagaal u dhaxeeya ciidanka dawladda iyo shabaabkaas oo ka qarxay deegaanka hoostaga degmooyinka Luuq dolow iyo waliba degmada Balaxow ee gobolka Gedo ee kowda tirsan koonfurta iyo bartamaha koonfurta Soomaaliya dagaalka uu socdo badan qaatay ayaa yimid kadib gadaal dagaal Al-Shabaab markii weerar ay ku soo qaadeen kolonyada la socday gudoomiyaha cusub ee Luuq Cali Kaadiyo waxaana ka dhacay dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan wararka ayaa waxay sheegayaan inuu dhacay wadada xiriirisa degmooyinka Luuq Dolow ee gobolka Gedo waxaana la sheegay in weerarku ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kaasi oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay waa ciidamadii dawladda ee dagaalyahanada Al-Shabaab taliya Cabdullaahi Kooke oo ka mid ah saraakiisha hoggaaminaysa howlgalkaasi oo markuu soo dhamaaday howlgalka kadib dagaalka ciidamada dawladda ee Al-Shabaab ku dhaxmaray gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay inay iska difaaceen weerarkii yimid dhinaca Al-Shabaab isla markaana ay qasaare gaarsiiyeen waa sida uu hadalka u dhigay taliya Cabdullaahi Kooke oo ka mid ah saraakiisha hoggaaminaysa howlgalka ay ka sameeyeen degmooyinka u dhexeeya Luuq Dolow iyo waliba degmada Garbahaare ee gobolka Gedo yaanki shaaturu waxaa lagu sheegay nabadiidka Al-Shabaab labadan bari waad maqlaysaa inay shacabka ku dhibaateynayeen saaka waxaan loo soo kalay waxay ahayd in eeridan dhulkan laga leexiyo nimanka ayaga aan dib dambe loogu arkin daaimadii laba dagaal oo qorshaysnaa oo aan ku qaadnay waa ka guul gaarnay maanta waan harsanay goobtii ay deganaayeen oo ay ku soo dhawaadeen oo ahayd kartaan saaka si kastaba dagaalka u dhaxeeya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa uu horey uga dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Gedo kuwaas oo qaarkood geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac xiriirka dawladda Soomaaliya iyo Masar ayaa laga rajay qabaa inay dib ugu soo laabto kadib markii dawladda Soomaaliya ay safiir cusub u magacowday dalkaasi dawladda federaalka Soomaaliya ayaa safiir cusub u magacowday dalka Masar kaasoo noqonaya safiirka dawladda Soomaaliya u fadhiya
اما او فرين دونا دل كاسي اهنا وكيل كالصوماليا اي جامعاد عربتا دولاد دا مصر ايا لشيغي اني سو اقباشي سفير كعصوب اي دولاد دا فدرال كالصوماليا او مقعودي دل كاسي يدونا ديبو صولامان دونو حرير كالصوماليا اي مصر اي تن اي مركي سند كيلا صور دافي او مقدي كجري لبادا سيد الحرير كودا اليا الشيخ عمر او لو مقعابي انو نقضو سفير كعصوب اي صوماليا اي مصر اهنا وكيل كالصوماليا اي جامعاد عربتا سفير إلياس او كمي نقضي لبية طبان سفير اي دوان حكومة الهرق اي بلس ديب لو سعوليي اقبالات إلياس اي مقا عابيستا اهيد ايا لشيغي اينا يسودو يهين ايادو لشيغي اينا مقا عابيستي سيو اي كوحر نيد هقا جين تحرير كلابادة دلما داما لشيغو انو حرير دو للي يهي مساريدا اسكري كتير سن عيدم كمامل كتشب لان ايا توغو شكو دي لي قبرا سيدحية طبان سنجرا kaasoo ku sugnay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa waxa saaka ka dhacday dhaadin dhacdo xanuun badan oo aad ay uga naxeen dadka ku sugan guud ahaan magaalada Kismaayo siiba gaar ahaan xaafad ee dhacdadaasi ka dhacday dhacdada ayaa ahayd in askari ka tirsan ciidamada dawladda iyo ciidamada maamulka Jubaland uu hoggaamiye Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe oo tagay xaafada ku taala degmada waa xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo isagoon oo darasas uga qaaday caruur yar yar oo ku sugnayd xaafad lagu magacaabo waa xaafada Farjanna kamida waa mid kamida xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo ee loo yaqaan New Kismaayo hooyo Xaliimo ah gabadha la dilay ciidanka Jubaland mid kamida askartooda uu ku dilay Kismaayo oo la hadashay idaacadda Simba ayaa waxay ka warbixisay dhacdada sida ay u dhacday iyo waliba cidda dilka geysatay waayo waxaan kaga sugana meel la yiraahdo New Kismaayo oo ay macaano shil baa dhacay shilkaas oo ah mid cadaalad darro ah nin askari ah oo askari dowladeed ah ayaa caruurtay anigoo ka maqan soo weerarama garab asagoo waliba dareen dowladda u xirantaa qorigiisa garabka ugu jiro ciyaal yar yar oo midda u ruux markaa ayada 13 sano jirtay guriga kaga tagay oo ciyaalka ugu yaraan 8 cunug ay dhan yihiin buu soo weerarama garab siduu waa dee caruurta wuxuu ashaan u sameeyay mala gabar iyada ilmaha 11 jirka madaxa kala dambalan ka dhimatana midda kale madaxa waa dambalan yahay waraqe buqori dabadiisu ku garaac ma garab markuu gabadhii qori dabadiisu garaacay gabadhii kale ay timid waxay tiri walaalo hooyadeenna way maqan tahay ay nooga tagto waxbay noo raadisay alyoon bay noo raadisay ilmahan yar yar maxaad ku dhamaynaysaa maanaagta aaman raadinaya baaba adigu isla markii gabadhii xataa daqiiqada ma aysan taagnayn xabadii xisku kala dhigta dhanka kale oga baxa naftaygu kale ma aysan dhicin tanna dilani anaa tan dahrana anaa dhal waa fimil caruurtii uu dhaxiyay ninkii uu dhameeyay waay saad aad reerkan gabadhan walaashay maamulba aad caruurtooda oo dagaalay ciidamada Jubaland wax maamulanoy ma qolana isugu baa meelay istaageen waana iga tan wax ii soo laabtay iyo wax idaneeyay iyo wax ii soo laabtay ma soo lama arkin si jaas jaas aan u dilo walaal si jaas jaas aan intuu lugta saa u saar gabadhan ku dhaxa ku qabto markay dhacday gabadha waa gabadheeda 13 ma garad gabadha 14 sano sanadkan waa ma garad walaal si jaas jaas oo macnaha aan bini aadamnimada aanu ku jiro xuquuq bini aadamka aan ka mid aanay u dilo ma garad gabadha intuu dilay uu yadda la galay gacantiisu la galay qoriga baadkiis ku dhufto markay dhacday wadan xabadda la dul istaagu dhafaaf ka saaray geeska intuu loo murkso laabtu markii ku dhuftay xabadda labadu isku raacay markuu ka dhaqaaqay laba jeer intuu ku soo laabtu saa u fiiri ana dhimato waantu saa waarantu ka dhaqaaqay wallahi saacadda walaal wax ninka ii qabtana ma arkin wax ii soo gurmado ii tacsiyaa dal saaka inta idaacada ay soo wacayaana ka ma arkin marka walaalo macaano arintaas ay dhacay arintaas ana cadaal darro waay waxaan ka codsanayaa idaacadaha maamulka marka waxaan ka codsanayaa walaalo macaano ninka asaga si degdeg la igu qabto arrinta cadaalad darada igu dhacday ninka waa nin darar dowladeed wato shicib waaye ma dhahaayo ma garatay marka waxaan codsanayaa in dowladda iyo idaacadaha iyo meel kasta iyo hay-adaha uu xaquuqda bini-aadamka u doodaan oo dhan inay wax ii qabtaan ninkii la ii soo qabta hooyo soomaaliyeed oo dhibaataysan baana ma garatay inta xabad guriga ay ku dhacday ama inta qashir qolof dhexta albaab aragta meesha laba ciidana isku dagaashi maayane hal shaqsi ruux oo bini aadan caruur meel ay joogto waa isma dhayt walaal ma garab tii la dakhlana dawa ii taala oo guriga ii dhex taala daawo ii daryeela iga rabtaa tuma waadan soo duuba waxaan keenin baar calan haddaan ka socdaa ilaa haatan marka ciidan laga tago mas-uul ka tirsan maamulka Jubaland oo idin yimid ma jirto waxaana nabad sugidda oo xalay noo timaada aanan ka ahayn
iskaro isoo danayso iitima dilaysa cadda maana arkin xataa wax imilkiiso iimaada ma aanan arkin walaashiisa daris nala walaashiis isaga la dhalatay baa daris nala ama garata asaga dhaca walaalo ma'aano da dibka dhac noocaasu dhaca walaalo waxaan ka codsanaya walaalo dowladda waxaan ka codsanayaa in arrinta cadaalad darada oo igu dhacday hooyo soomaaliyeed ahay ilmo yaryaran haysta oo waxba agoo ma aan dhaafino aabbahoodana waayeel uu yahay ma garatay waxaan ka codsanayaa dowladda waxaan ka codsanayaa in arrintaas cadaalad darada igu dhacday wax layga qabto walaalo gacan layga siyaar aad iyo aad uga codsanayaa si kastaba magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay noqotay goob bartilmaameed nooga dhigto shacabka ku nool weliba shacabka danta yar ee ku sugan magaaladaasi xilli warar hoose isinba helaysay saaka ay sheegayaan maantana ay ka soo waramayaan in magaalada Kismaayo ka bilowday qah kuwaasoo ku jira dadkii laga xasuuqay eheladooda kuwaasoo la sheegay in magaalada Kismaayo ay noqotay goob lagu gumaado shacabka ku nool magaalada Kismaayo inta badan dilalka iyo weliba qaraxyada ka dhaca waxaa si gaar ah loogu shababayaa inay ka dambeeyaan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo hogaamiya Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudobe kaasi oo la sheegay in uu bixiyo amar walba oo lagu fuliyo wax walba oo ka dhaca magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wakiilka Iran ee qaramada Midoobay ayaa ku mudaharaaday hanjabaada military oo dhowaanahan Israa'iil ka waday dalkeeda isagoon ugu yaray ayadaha dowladda Fargelisa warqad ay u dirtay xogayaha guud ee qaramada Midoobay Anthony Rogers Majitak Rovani waxa uu sheegay in Israa'iil ay kaliyaysan kordhin hadallada hoggaanshaha waa gaandaasiga ah ee lagu dul dhigayo Ameerika dhanka Iran ayaa sidoo kale si firfircoon u shaqeynaysay inay qabato hanjabaadaha tusaalaha ugu badnaa ayaa lagu yiri inuu ka mid ah qabyaal waa mid ka mid ah dabayaaqada bishii Janaayo markii jeneraalka guud ee Israa'iil Aviv Koch uu sheegay in militariga Israa'iil oo diyaarinayaan qorshayaal hawleed dhowr ah isla markaana lagu daro hubihii horey ay u jireen walcelinta Iran ee kobcinta barnaamijkeeda dakhli nuclear ka bilaabay la soo dhaafay wakiilka Iran ee qaramada Midoobay waxa uu yiri hanjabaadda waxay jibinaysaa qodobada labaad ee xadiga qaramada Midoobay waxayna u baahan tahay jawaabta saamiga bulshada caalamka sababta la xiriirta taariikhda Israa'iil ee weerarada ummadda ee kale ee ku heesay gobolkaasi ku sugan Taj Ravanji ayaa qoray waa xaq uu u leeyahay xuquuqda asaasiga ah in difaaca siyaasadda ay u jawaabi karto hanjabaad kasta oo meel qaldan ee maamulka Israa'iil la maxkalana qodobada labaad ee xadiga qaramada Midoobay waxay ka dhigaysaa in xubnaha kale ay ka fogaadaan xiriirka caalamiga ah ee qatarta ee adeegsiga xoogga dhanka ee waliba madaxbannaanida dhulkeeda amni waliba madaxbannaanida siyaasadeed ee dowlad kasta ugu dambeynna 10,000 qof ayaa mar kale isugu soo baxay magaalada ugu weyn ee Myanmar ee Yangon maalintii Axad iyagoona cambaaray afgambiga militariga isla markaana ay dalbadeen in sida ay hoggaamiyaha la doortay Aung San Suu Kyi dibad baxayaasha oo socod ku marayay magaalooyinka Yangon maalintii labaad ee isku xigta xadii waxayna wateen buufinta casaanaha maadaama weliba midabka Sukiyo National League ee weliba for Democracy NLD loo yaqaano waxayna ku dhawaaqeen ma doonayno kaliidasnimo military waxaan rabnaa dimuqraadiyad sida ay dadku sheegayaan waxa ku dhex socdaan dad cadceeda dheelinaysa weliba baaritaan wadada ah oo iyagoo ku riixaysa calanka NLD isla markaana sameynaysa saddex sawir oo calaamadoodu noqon karto mudahadaad lagu soo horjeeday afgambiga koowaad ee Febraayo ee darbalada ayaa ku soo jawaabay weliba geesiyaashooda rakaabka waxayna kor u tagaan sawirada Aung San Suu Kyi waxaan horey u socon doonaa oo aan sii wadi doonaa dalabka ilaa ay aan helayno dimuqraadiyadda hoos u dhaca waliba tiriska militariga mudaharaadyadii Mayo Win 37 ah ayaa sheegay wakaaladda wararka ee AFP isagoona doonayay in laga soo horjeedo afgambiga dhacay 1 Febraayo sanadkan darawalada ku dhawaajinayay geesahooda rakaabna waxayna kor u tagayaan sawirada Aung San Suu Kyi.